Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kororsa aqoon. Muuqaalkanan maanta waxaynu ku eegi doonaa exercise-kii aan dirnay muuqaalkii ka horreeyay. Dhammaan waan ka shaqayn doonaa su'aalihii. Hase aan ugu samayno su'aalihii waxay ahaayeen database ba la sameynay KA Electronics DB loo yaqaano, waxaa la sameynay table customers loo yaqaano oo kolomyadan ka kooban, table kale oo loo yaqaano products oo isna ka kooban kolomyadan. Waxaa la gelinayay 5 record baa la gelinayay ama 5 data ah ayaa la gelinayay ama 5 rows of data ayaa la gelinayay. kolomyada tablada tableka customers iyo productska mid walba 5 baa la gelinayay. Ugu dambayntana xogtaas ayaa la soo bandhigayay. Intaas oo dhan waxaa lagu samaynayaa SQL statement laakiin laguma samaynayo graphical user interface. Intaas ay ahayd. Waxaan soo furanaa markaa WAM server ayaan hubinaa inuu furan yahay. Ma furna. Waxaan soo furanaa WAM server. Talaabada koobaad WAM server baad soo furaysaa. daaqada ku soo baxda ee user controlka yes baad iska odhanaysaa. Screen recorderka ayaan duubay. Then WAM serverkii halkan ayuu ka furmayaa. Marka uu green noqdo ayaad hawshaada bilaabi karaysaa. Maanta waxaan isticmaalanaa Google Chrome. Edge ma isticmaalano. Waanaad isticmaali kartaa. Browser kasta oo kugu jira waad isticmaali kartaa. Firefox mu ahaado, mu Edge ahaado, mu Opera ahaado, browser kasta haddii aad tahay Mac userna Safari baaba kugu filan. Hadda Google Chrome baan soo furayaa. Google Chrome markaan soo furo xaggan u sareysa waxaan ku qorayaa local host markaan ku qoro wuxuu geenayaa dashboardkii WAM serverka. Then waxaan odhanayaa php my admin. Then halkan wuxuu ku qoranayaa markaa root baa ku qoran. Halkan hoosena password baa uu ka rabaa. Halkan markaa database kale ayaan ku duubay ama server kale ayaan ku duubay. Waxaad ka doorataa haddii uu ku soo saaro option-kan MySQL ka dooro ama MariaDB waa isku mid wax u kala duwanaa. MySQL baan hadda ka dooranaya anigu. Laakiin adiga kuma soo saaray choice-ka aynu ku soo saarin bay wadan tahay. Okay, go de. Sidaan walba samayn jirnay markaad go tiraahdo bartan ayuu ku keenayaa. Marka uu bartan ku keeno waxay nagu jira kii aan ku shaqayn jirnay kororsa aqoon DB. Waxaan sameynaynaa markaa su'aasheena koobaad oo ah haddaan notepad ayaan ku qoray su'aalihii waxaad samaysaa database loo yaqaano KA Electronics DB. waxaan tegayaa SQL-ka then waxaan odhanayaa samee create database samee. Maxaa loo yaqaanaa database-ka? waxaa loo yaqaanaa KA Electronics DB. waxaa loo yaqaanaa KA_Electronics DB. then waxaan odhanayaa go ama control iyo enter baan taabanayaa. halkan maxay usoo kordhay KA Electronics DB. su-aashayda labaad waxay ahayd samee table loo yaqaano customers oo ka kooban kolomyadan ka kooban. waxaan tegayaa markaa database-ka KA Electronics DB ayaan click siinayaa. then waxaan odhanayaa table waxaan ku samayn karaa graphical user interface balse laynagama rabo. waxaan doonaynaa inaynu ku samayno SQL statement. SQL baan tegayaa. waxaan odhanayaa create waxaad ii samaysaa table ii samee. tablekaas maxaa loo yaqaanaa? waxaa loo yaqaanaa customers baa loo yaqaanaa. tableka waxaa loo yaqaanaa customers. then qaws baan furayaa midna waan xidhayaa saan hore usoo baranay. labada qaws bartankooga ayaan ku qorayaa kolomyadaydii. labada qaws bartankooga ayaan tegayaa enter baan taabanayaa si aan line hoos u dhaadhaco. mar labaad enter baan taabanayaa si aan space u helo. then kor baan u baxayaa. waxaan taaban karaa tab si aan space dhinaca ugu soo dirbo. space kastood baxdaa wax saameyn kuma yeelanayo koodhkaagan aad qoriso. waxaan samaynayaa markaa waxa ugu horeeya customer ID baa ugu horeeya. customer ID-gu muxuu noqonayaa waa integer weeyaan. customer ID-gu waa integer. kolomka koowaad ee laga rabaa waa maxay? waa customer ID. ID kasta waa integer data type-kiisu waa integer. inta markaan samayno hakad baad odhanaysaa. kolomkii labaad baan tagnaa. waxaan sameynaynaa waa customer name weeyaan. customer name-kuna waa Farkar. lengthkiisuna waxaan ka dhiganaaba 50 ba ka dhig. then qaws baan soo xidhanaa. qawskuna waa qawska lengthka horaan soo baranay. haddaan tagno markaa notepad-ka oo soo eegno waxyaabihii aan laynaga rabay customer ID waan sameynay kolomka koobaad. customer name-na waan sameynay. customer email baa laynaga rabaa iyo customer phone. waxaan ku xigsiinaynaa customer email. waxaan odhanaynaa hakad samee. halkan hakad ku samee. then space baxad go enter taabanaya. waxaad tidhaahdaa customer email. then waxaad tidhaahdaa Farkar data type-kiisu lengthkiisuna waaba 50 isagana. hakad dhe markaa enter mar labaad dheh
si aad space hoos ku baxdo waxaad tidhahdaa customer phone then waxaad tidhahdaa isagana farka ka dhig data type-ka length-kana waxaad tidhahdaa 30 intaa markaad samayso hadda table-kii koowaad waan dhamaynay waxaanu samaynay customer ID customer name customer email iyo customer phone waxaan intaa haddaan kaa gooni idhaahno markaa waxay noo samaysmaya table loo yaqaano customers haddaynu table-ka click siino wuxuu ka kooban yahay column-yada customer ID customer name customer email iyo customer phone waa afartii column ee laynaga rabay table-kii koowaad waa su-aasha labaad ayaanu saa kaga jawaabnay su-aashii koowaadna database bay ahayd su-aasha labaad oo table la samaynayna waan samaynay su-aasha saddexaad baanu teganaa oo isna table kale la samaynayo su-aasha saddexaad ayaanu teganaa SQL baan mar labaad ku noqonayaa waxaan samaynayaa create baan odhanayaa create balse waa inaad hubiso halkaa inaad joogto database-ka KA Electronics DB then markaas ayaad sii wadi kartaa inaad samayso in aad table labaad samayso halkaa waa KA Electronics DB waa inay ku ahaato then SQL baan tegayaa SQL markaan ku noqdo waxaan qorayaa create table is samee table-ka maxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa products baa loo yaqaanaa then qaws fur midna xidh si aad column-yadii ugu dhex qorato then space soo bax taabo oo dhinacan space u bax waxaan odhanayaa waxaan odhanayaa product ID then waxaan odhanayaa ID kasta waa integer hakad waxaan odhanayaa haddana product name then waxaan odhanayaa name-ku waa farka length-kiisuna waaba 50 hakad baan odhanayaa mar labaad intaan qaws furo qawsna xidho oon geliyo length-kii then waxaan samaynayaa product maxay noogu xigay waxaan samaynayaa labada column ee ugu horeeya product ID iyo product name price-ka inoogu xiga price-kana data type-kiisa waxaan ka dhigay decimal waxaan odhanayaa markaa product price qiimihii alaabta decimal ka dhig baan iska kuli decimal ka dhig hakadde waxaan ku xigsiinaynaa isagana product description iyo product quantity product description oon ku idhi waxaad ka dhigtaa isna farka length-kiisana waxaad ka dhigtaaba 200 ka dhig waayo waa description wuxuu qoraal badan baa gelaya amaba waxaad gelisaaba 500 then waxaad tidhaa qaws soo xidh haka taaba markaa qofku description-ka ma gelin karo 500 oo xaraf wax ka badan waxaa ugu dambeeya product quantity column-ka ugu dambeeya waa product quantity waxaad ka dhigtaa isagana waxaad ka dhigi kartaa any number data type kasta oo number geli karo sida integer waxaad ka dhigi kartaa decimal waxaad ka dhigi kartaa float waxaad ka dhigi kartaa double inta waad ka dhigi kartaa hadda waxaan gelinayaa integer baan gelinayaa integer marka imisa kala maraysan halkan waxaan haysanaa product ID product name product price product description iyo product quantity xaggana maxaa laynaga rabay product ID product name product price product description iyo product quantity intaas laynaga rabay intiina waan gelinay go baan markaa odhananaa go markaan dhahno halkan waxaa inoogu soo kordhay data table loo yaqaano products oo ka kooban 5 column 5 column laynaga rabay waa su-aasha saddexaad iyadna saas ayaan kaga jawaabnay su-aasha afraad baan u teganaa oo micnaheedu tahay 5 record geli table kasta table-ka waxaan ku horeynayaa markaa customerska waxaan odhanayaa SQL then waxaan odhanayaa table-ka xaggaa sare ayaad eegaysaa waa inaad server-kii joogto database-kii KA Electronics DB joogto then aad joogto table-kii customers table-ka wax gelinaysay waxaan odhanayaa markaa insert into geli xog micnaheedu weeyaan waxaan odhanaysaa insert into oo micnaheedu tahay ii geli xog into table-kuna waxa weeyaan waa customerska wax geli waxa la gelinaya markaa qor hadaba then wixii la gelinayay qor waa values-kii marka waxaan soo baranay 10 la gelinayay dhowr record hal mar la gelinayay marka values-kii baan qoranaa waxaan sameynaa qaws baan furanaa qaws ID-ga koowaad waxaan odhanaa number 1 hakad customer name-ku waxa weeyaan quotes baan sameynaa waayo quotation haddaanad samayn kaama yeelayo wax text inaad geliso ama faar kara waxaan odhanaa qofka koobaad waa Maxamed Muuse
then waxaan odhanaa hakad emailkiisuna waaba mo@outlook.com then waxaan odhanaa hakad waxaan odhanaa phone numberkiisuna waxa weeyaan waa 0630000 xaggan u dambeysaan tagnaa qowskaas ayaan soo xidhanaa. hadda sidaa wuxuu ku gelin doonaa hal value buu gelin doonaa tableka loo yaqaano customerska. marka si aan u gelino shan row aan hal mar wada gelino, rowgan koobaad ayaan samayn karnaa intaan copysano inuu dhahno right click copy ayaan xaggan hoose tagi karnaa ama xaggan dambe enter baan siin karnaa, halkan ayaan ku paste gareyn karnaa. 5 jeer baanu paste gareyn karnaa, 5 jeer ayaynu paste gareyn karnaa, 5 jeer si uu 5 u noqdo. waa 2 waa 3 hadda waa 4 waxaan haysanaa 4 record 1 2 3 4 5 waxa 5 baan hadda haysanaa. then xogtu maan bedelnaa ka koobaad halkan number 2 ka dhig, kana waxaad tiraahdaa number 3, kana waxaad tiraahdaa number 4, kana waxaad tiraahdaa number 5. balse wuxuu ku soo saaraya errorkaas aad uga saarto hakad waa inaad u dhaxayso laba record oo kasta. kaasi waa recordkii koobaad, halkaa ugu dambeysa hakad dhig, kan kalena isna hakad dhig, kan kalena hakad dhig, ka u dambeysa un ka daa muxuu ahaayey inaad hakad dhigto, ka ugu dambeysa un ka daa inaad hakad aad dhigto. okay hadda hakad baan wada dhigay ama coma ayaan wada geliyey, ka ugu dambeysana waan ka reebay. then xogta ku jirto baan bedelayaa, waan bedelay ID-ga iyaga, magacana bedel, qofka labaad magaciisa waxaad ka dhigtaa xasan faarax badhig, xasan faarax waxaad ka dhigtaa halkan h ama hf outlook.com ama waxaad tidhaahdaaba legacyk.com. numberkiisana waxaad tidhaahdaa halkan .1063111 yani xogta halkan ku jirto baan bedelayaa. kana maxamed kan masax muusahan xagga ka dambeysa waxaad tidhaahdaa maxamed, then waxaan ka dhigay kana muuse maxamed baan ka dhigay. waxaan odhanayaa outlook.com ba ku daa, numberkiisana waxaad tidhaahdaa halkaa u dambeysa on ka dhigba, kana waxaad ku qortaa isagana farxiya maxamed ba ku qor, then halkan waxaad gelisaa kasoo qaad f@xyz.com yani gmail ba halkan ay gelinaysaa qofkaas gmailka. hadda waa iga tusaaloon waxaad doontaad gelin kartaa adigu, xogtan waxaad doontayd gelin kartaa adiga ayaa madax bannaan. maxamed muuse isagana waxaan ku bedelanaa mar labaad xasan ama faarax xasan baan gelinaa, then halkan mo@outlook ay ku qoran tahay waxaan ka dhiganaa fh@outlook.com, numberkana xagga ugu dambeysa un baan bedelanaa. then haddaynu go nidhaahno 5tii record buu gelinayaa. waxaan samaynay waxaanu nidhi waxay gelisaa tableka customerska, waxaad gelinaysaa ha ahaadaan 5tan column 5tan record. record koobaad waxa weeyaan waa qofka koobaad, qofka labaad ee la gelinaya isna waa qofka saddexaad waa qofka afraad waa qofka shanaadna waa dhowr hab oo loo geliyay ayaan soo baranay. xogta waa hal hab oo kamid ah habkani. go baan odhanayaa, then haddaan tago customerska waa 5tii qofka uu ii geliyay, 5tii record buu ii geliyay. marka su-aasha afraad waxaynu ka jawaabnay qaybteedii koobaad oo ah 5 record baan gelinay tableka customerska. productskana waa inaan 5 gelino, iyagana 5 product waa inaan gelino. okay SQL baan ku noqonayaa, then waxaan odhanayaa insert ii geli into waxaad gelisaa tableka loo yaqaano products, then qaws waxaad samaysaa valueskaad gelinaysay qaws samee midna xidh, waxaanad samaysaa labada qaws gudahooda gal, enter taabo si aad space u samaysato, taabna taabo si aad dhinaca ugu dirto, ama qaws samayso midna xidh si aad u geliso valueska. then waxaan samaynayaa ka ugu horeeya waa product ID-ga, markaas ID kasta waa number, markaa number 1 baan geliyay ama 1 2 3 baan geliyay. ID-ga product koobaad, product name-kana waxaan geliyay magacii productka maadaama oo waxaynu sameynay electronics yahay. waxaan gelinaynaa qalab electronic oo kale, waxaan gelinaynaa
waxaan gelinaaba HP Pavilion 14 inch laptop. then waxaan odhanaynaa magac productka ka hakad baan odhanaynaa price-kiina waxaa doontaa price-kan gelin kartaa. waxaan gelin karnaa price-kiisu waa 799. waxaan odhanaynaa hakad. waxaan odhanaynaa product description-ka waxaan odhanaynaa waanan ka tegi karnaa waxna waan gelin karnaa. waxaan odhan karnaa description-kii product-kan waxaan odhanaynaa ka soo qaadba name-ka waan soo aragnay. product-ka waxaan odhan karnaa model baan gelin karnaa. modelka product-ka waxaan odhan karnaa waa 14 yani egas basi raaci. waxaan odhan karnaa processorka qalabkan aan meesha gelin ka soo qaadba. hadda waa iga tusaaran waxaad doonto gelin kartaa description-ka waana ka tegi kartaa. processorka waxaan ka dhiganaaba waa Core i7 badhe. Core i7 memory-gana ka soo qaadba. memory-guna waxa weeyaan waa 16 GB ama RAM-kiisu ama RAM memory-guna waxa weeyaan 16 GB intaaba ku daa. then hakad baan odhanaynaa description-kii waan gelinay. quantity-gaan haysanaa waxa weeyaan ba ka soo qaad waa 16 mid. hakad baan odhanaynaa halka hore ayaan hakad odhanaynaa. waxaan odhanaynaa waa 16 xabo ayaan haysanaa. taa ugu dambeeya waxaan hareeraha uga marinayn quotes. waxaynu ka dhignay data type-kiisa integer baan ka dhignay. intan ayaynu soo koobiyeysananaa. xaggan dambe ayaan dhiganaa paste baan ku siinanaa 5 goor ayaynu paste ku siinanaa. haddaadan tirano waa 1 2 3 4 5 errorkaasaan uga saarno waa inaan laba row oo kasta u dhaxaysiino hakad ka ugu sarreeyana hakad aan idhaahdo. dhammaan waa errorkii waa uu ka baxay. alaabtan kale waxaan ka dhiganaa ID-gayga. mar walba ID-gu iskuma ahaanayo wax isku xiga. ID-gan aan gelinanaa. waxaan ka dhiganaa kanna waxaan ka dhiganaa HP Pavilion book ayuu ka hor ahaa. kan waxaan ka dhiganaaba Samsung Galaxy Samsung ama Samsung 21 badhe s. price-kuna waxa weeyaan ka soo qaadba waa 200. modelkuna waxa weeyaan model ma gelinayno muxuu ahaa wax description imika waan iska banaynanaa. description waqtiga naga qaadanayaa balse waa inaad u geliso. waxaan odhanayaa inta midhay noo talaana waaba 78 xabo. ka saddexaad ama rowga saddexaad aan wax gelinanaa waxa weeyaanba ID-giisu ka. then waxaan odhanaynaa tiraan geliye. tiraad doonto gelin kartaa. tirooyin isku xigana waad gelin kartaa maadaama products ay fara badan yihiin oo intaasoo product ay ooli karto electronic shop kasta ama hadda database soo electronic shop waxa laga yaabaa inay aad u kala duwanaadaan ID-yadoodu ama product ID-gu. kan waxaan ka dhiganaa mouse ba ka dhig wireless mouse ba ka dhig waxaan odhanaynaa price-kiisu waa 8. modelka waxa weeyaan modelkii waxaan uma baahnin. waxaan odhan waa iska masaxanaa. waxaan kaliya odhanaynaa dot baan gelinanaa oo uma baahnin waqti ku lumino modelka. description intaan gelin lahayn waxay noo yaala 11 mid. ka saddexaad waxa weeyaan ka soo qaadba waa HP ama waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa LaserJet printer. waa printer LaserJet ah. waxaan odhan karnaa price-kiisu waxa weeyaan waa $100 ba ka soo qaad. modelkiisuna waxa weeyaan ba ka soo qaad inaga masaxba intan modelkii description-ka iska masaxnay markii horeba 16 baa inoo yar gudaha. ka ugu dambeeya waxa weeyaan waa Epson ba ka soo qaad projector Epson ah. waxaan odhanaynaa price-kiisu waa $300. modelkiisi waxaan uma baahnin waan iska masaxanaa modelka iyo description-ka oo dhanba. way waqti bay naga qaadanaysaa balse inaad wax geliso
ugu dambeynta xagan ugu dambeysay quantity-ga waxaan gelinaynaa 87 mid baa inoo yaala then waxaan gelinay imika 5 1 2 3 4 5 waan gelinay haddaan goon idhaahno xogtaas waa la record gareeyay ama waxa la geliyay table-kii products-ka haddaan products-ka galo halkan waxaad aragtaa product ID-ga product-ka waxaad aragtaa inay nagu jiraan xogtaan gelinay names-kii aan gelinay price-kii aan gelinay description-ka kuwan dambe waqti bay naga qaadanaysay oo waqti suuni nagu dheeraan baan uga tegay balse ka hore HP Pavilion laptop-ka waxaan gelinay model waxaan gelinay processor-kiisa memory-giisa waana sii wadi kartaa xogta ka ugu dambeeya quantity-gana waan gelinay xog oo ka then su'aashii waxa weeyaan afraad ayaan saaka ka jawaabnay marka haddaan tagno notepad-ka aan eegno xogtaas su'aashii afraad waan ka shaqeynay xogta sidee lagu soo bandhigayaa iyadoo la isticmaalayo select statement taasi waa simple waxaan ku noqonaynaa browser-keena waxaan tegaynaa qaybtan SQL-ka table-ka koobaad si aan uga soo bandhigno waxaan odhanaynaa select all from customers then waxaan odhanaynaa retain query box badhe then go dhe halkan aan soo kusoo dhigay markaa dhammaan xogtii customerska ku saabsanayd ama datadii ku jirtay ama dhammaan recordskii kan dambana waa products halkaas select all from customers no time waan ka dhiganaa products then waxaan odhanaynaa go productskina waa kan inoo soo geliyay exercise markaa intaas ayuu ku kooban yahay ama intaas ayuu ku eekaa waxyaabaan soo baranay qaybo badan oo kamid ah ayuunu ahaa qaybo badan oo kamid ah kaliya intii alter table kun baa inaga maqnayd waan soo wada aragnay markaa dhammaan waxaan soo baranay exercise ayaa soo koobay